الله إله ربي وروحنا فاب وحسب ما سؤال ربي إله هوشنا لغبتي يشقلتن يوناكن يفعناتن لا نوكا مليل آمين انت من نقمق نقصى إله ربي إله نوكا نميستر انت كل شقي شقات قبتي هرود وتدب قبتي اله ربي بركري اله نوكم كامل يال اله اسلام قولن اي سومالي كو انت فعل نوريال اله هي بركري اله نو بركري اله نو بركري اله انت عزي اله انت شقي عزي انت قو عندك اله عزي انت ما مال خدي اله عزي لو دار بيه عزي انت انت شيء اله حري اله هي فريتان كان خيرات كان اله هي بركوين كان وارت اله نو كامل يال كوليل كاركيسين وها اركيسان ماكينه درام وريغيا او وين درام كاس وها كو سو دحايا جايغي او دن با كو سو دحايو انتيسي نو او لها له وها واي دبا كشيدن او كركرينيا او غارسينا دقيقه غوداد كو غارسينا كوليل كي انتي لربي كو غارسينيا markaas makiinadaas waxa ka soo qaaday belti kala ka soo qaadayo saddex meelood inta si kala shaqshaqo u sii qaybinayo kor ku taalo meel kor ku taalo oo saddexda qaybood mid walba inta meesha ay lahayd ayuu ku shumaya marka uu ku shumo halkaas marka miisaanka uu ku xug laga xukumaayo qolka uu ku rakiban yahay waa la miisaamayaa mid walba inta laga soo rabay laga soo qaaday waxay isku la soo dhacayaan mixing balantiga la sheegayay miisaanka marka normally asfaltiga sida aad fikradu qaataan wuxuu ka kooban yahay halkii tanba sugeegeen ilaa 950 kilo oo jaya noocyaashiisa kala duwanaa ah iyo 500 oo macnaheedu yahay 50 kilo oo laami ah salaan kadib ilaahay baa mahad leh maanta waa maalin qiimo weyn u leh ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer puntland waa maalin runtii qof kasta oo soomaaliya dareenkiisa farxad gelinayso waa maalintii ugu dambeysay ee la bilaabayo laamiga ugu dambeeyay ee shaqadii garoonkan aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsanahay waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan hadday noqon lahayd ganacsatada hadday noqon lahayd deeqda bixiyey haddii ay noqon lahayd dadka reer puntland oo aqoon iyo tabar inta ka qayb qaatay dhammaantiin waxaan leeyahay riyadiinni waa rumowday aad baa idinka mahadcelinayaa waxaa sida idiin muuqataa maanta loo wada dhan yahay in la bilaabo dhigitaankii laamiga runwayga insha allahu waxaan rabaa inaan runtii ka faa'iidaysto munaasabaddan anoo u gudbinaya dadweynihii ballan qaaday inay contributionka ka qayb qaataan airborka boqolkiiba xilligan kadib dhacaa hadda xilligan munaasabadna waxaan hawada u marinaynaa cid allaali iyo ciddii contributionka ay ku qornayd oo qaaday waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay insha allahu sida hadda wax u socdaan bulshada waxaan rabnaa inaan idhaahdo taageeradiinu aysan ka bixin middii dowladeed waa muuqataa middii maarata shacab ahaanna waxaan rabnaa inay booskeedii gaadho waana runtii waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii hore wax u baxshay oo ugu horeeyaan shirkadaha waaweyn iyo ashkhaas iskood noogu timid oo yidhi inio anaga contributionka xataa iyagoo noo qornayna yidhi waa kan aniga intaanaa maaragtay aan ugu deeqayaa airborka airborkii ama madaarkii dayaaradaha magaalada garoowe oo marxaladii ugu dambaysay oo laamiga oo mashiinkii laamiga qasaayay uu dhabarkeena ka guuxaayo ayaan maanta la dhagax dhigayaayo halkan isugu nimi dowladdii puntland wasaaraddii ka socota deegaankii gobolkii iyo degmadii madaxdii dhaqanka culimmadii reer magaalkii ganacsatadii ku howlanayd oo guddiga ku howlan inuu qaaraan bixiyo waxa ka dhiman madaarka qayb ka qaato oo cabdifataax cabdifataax kismaayo maxamed cabdicad oo hadda hadalkayga ka horreeyay ka hadlay intaba waa lagu dhan yahay iyo saxaafaddaba waa maalin weyn waxaan dadkan ku salaamayaa islaamka salaamta islaamka isagoo qof waliba meesha uu leeyahay ka qaadanayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xaal iyo xaajaba allah inoo suubiyo aad waxaan ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa xafladda tan qaymaha leh ee ayraboorkii garoowe maanta lagu furay gacantii ugu dambaysay ee daamurka
soomaalida waxay tiraahdaa haah nimaan oran huuh ma dhaho haahdii intii hore bay ahayd markii laga reebo wax yar haddana huuhdi baa inoo bilaabmaysa markaan marka idiin sheego haah iyo huuh haah qof daqnaday oo wax qabtay weeye waa qof meel ka daqnanaya oo shaqadiisu ay badan tahay huuhna qof ladan weeye oo markaas dheregtiisa iyo caafimaadkiisu fiican yahay marka haahdi baynu soo marray haddana waxaa inoo bilaabmaysa huuhdii marka ilaah baa mahad leh garoonkan 2003 meesha iyadoo bannaan ahoo maqlayaal iyo mira fur leh bannaankaa laga bilaabay dad shacab oo reer puntlandna ay isku tashadeen maantana wuxuu marayaa heer gebagabaa sidaad u jeeddaan halkaa waxaa ka muuqata inaynu wax qabsan karno innagoo ilaahay ku kalsoon kaashanaynana xooggeenna iyo xoolaheenna waxaana rajaynayaa insha allahu inuu dhammaystirmayo kontrool waxay leeyihiin marka daqiiq ah oo laamiga la miisaamay aan la ogolayn balaas or minus 2% yacnii haddii la miisaamay 100 kilo 2 kilo ayuu balaas ama minus noqon karaa kama bannaan karo haddii oo ka bato testiga laboratoriga waa dhacayaan wixii la sameeyey oo dhan waxay noqonayaan failed marka kontrool daqiiq ahay leeyihiin waxaa loogu talagalay laamiga marka waddada la dhigo 4% air voids waxaa la dhaho mar walba uu sii garaacmaya voids loogu talagalay ayuu laamiga dhexdiisa leeyahay oo mar kastoo uu sii garaacmo loogu talagalay inuu jiro meel uu kusii garaacmo inuu haysto haddii voidskaas laga reebo 100% ay noqoto waa jabayaaba ma noqonayo cumriga loogu talagalay ma samaynayo waxaan soo dhoweynayaa shirkadda tan halakan wax ka qabanaysa aad baan idiin soo dhoweynayaa soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka yimi muxuu keenay kan tegaysa muxuu ka tegey waxaan leeyahay adduunku maanta intaan keliya ma ahan shirkadda idinkoo mahadsan wixii aad halakan uga tagtaaniin baa reer buntland ama reer soomaaliyeed idinku xeerinayaaniin hadbana idiin haynayaan waxaan idinka rajaynayaa marka wax sharaf leh inaad ka tagtaaniin oo idinkana diiwaanka idiin gala dadka aad wax u qabanaysaaniinna anfaca wax badan lama sheegi karo laakiin in dib xoogaa loo noqdo waa fiican tahay magaalada garoowe fidideedi darteed markii garoonka laga soo saaray 2003 bay ahayd oo la dhagax dhigay halkan oo nin ikao ka socda oon dhagax dhigay markaasna anigu waan joogay wasiirka maaliyadda puntland baan ahaa aeroboorkan marka runwaygan oo markaas jay ah waxaa lagu soo degay loo dhammaystiray 2010 ayaa la dhammaystiray mashruucii 2010 kuweyd ay bixisay oo 2 fays ahaa fayskii hore oo la soo daayay waxaa marka laamiga la dhagax dhigay oo shirkadda hadda dhisaysaay oo subcontractii qaatay ka ahi waxay bilowday 2015 halkaana lagu dhagax dhigay maanta oo 2017 oo daamurkii la saarayo mashiinkeed halkaa u gadaalkeenna ka shidan yahay baa ugu dambeeyay fayskaas dheerarka aeroboorka oo 2450 kun mitir oo kale u dhiman 1 kilomitir oo kale haddii fayska 2aad dowladda kuweyd ay bixin lahayd waa la dhammaystiri lahaa intaan shirkadda aanu ka tegin meesha weli lama bixin waxaan ilaahay ka rajaynayaa culaysku meel kastaba ha ka yimaado ama dowladda puntland ha ka yimaado ama dowladda dhexe ha ka yimaade in kuweyd lagu wargeliyo oo la yidhaahdo war 50 milyan oo inu ku hadha iska soo raaciya xoolo badan waad haysataane haddii kale hadhow waa ka masayrina shiinaan la aadaynaa shiinaan ka dhammaystiranaynaa haddii alla idmo hadhow ha ka masayrinina intaa in lagu yidhaahdo way u baahan tahay kolley warkaasu labada dowladba waa la jiraa waan rajaynaya inay sameeyaan ilaah baa mahad leh waa wax u soo siyaaday reer soomaaliyeed magac kastoo uu sheegto iyo meel kasta uu ku nool yahay ku soo dhowaadaan leeyahay reer puntlandna waxaan leeyahay soomaalidu waxay tidhaahdaa waa dheg war dhiman iyo calool dherag dhiman weeye maanta calooshii dheragta dhimanayd weeye oo ay hoggaaminayso reer puntland oo dowladdu hoggaaminayso jiritaankiisa iyo dhammaystirkiisaba idiin dhiman jiritaankiisa oo ah sida baahida loogu talagalay inuu u daboolo looga helo iyo dhammaystirkiisa oo ah wax yar
ama dawladda ha ahaato ama dadweynaha ha ahaato magax kasta ama shirkada ha ahaato ama ganacsato caadi ha ahaatee maanta waxa inoo dhiman wax yar intaas ayaa inoo harsan iyo jiritaankiisa sidii u sii jiri lahaa puntland waa shaqadii ugu horreysay oo laami ah oo baajing balaanti noocaan oo kale aha iyo karaashar noocaas oo kale aha inta lagu soo saaro la dhigo marka proceskan laamiga ahna haddii la ilaaliyo oo maintenanskiisa si wanaagsan loo dhowro ilaa 5-10 sano oo soo socoto si wanaagsan u shaqaynaya kadibna wuxuu u baahnay functional life uu lahanayaayo wuxuu u baahanayaa keliya dayactirkii caadiga ahaa oo routiinka ahaa inuu yeesho 50 sano waa soconaya wax kaleetood uma baahna waxayna ku yimaadeen iskutashigeenna iyo ilaahay oo ina aqbalay iyo innagoo dadaal la nimid waxaana rajaynayaa dekada iyo kuwo kalena waa samaysan doonaa haddii aynu sii wadno aad baan arrintaas ugu faraxsanahay ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo rumeeyo riyooyinkeenna odayaashuna ay sheegeen annaguna aan ku hamiyayno qaaraanka meesha loo ururinayo waxaa ku magac dheer yahay oo ku salaysan yahay in aeroboorka uu nal yeesho nalka uu yeesho waxaa ugu muhiimsan intaan laamiga la saarin meesha ee dhismuhu ku beegan la jeexo 1 mitir shirkaddu intayan tegin ay jeexdo oo bayba guddiga cabdifataax iyo rag kaleoo halaka la jooga oo faysal qaran iyo ay ka mid yihiin cabdirasaaq museyum maaqaan wuxuu yahay macniisa cabdirasaaq museyum ay ka madaxda yihiin guddigaas baa qalabkii soo iibshay oo waa la jeexayaa oo waa la gelinayaa intaa waxaan ugu darayaa dadku inay ogaadaan meesha wax maraya waxaa jira qaaraanka dad badan buu ku qoran yahay shirkadaha dalka shaqaysta ama reer puntland ha ahaadeen ama dibadda ha ka ahaadeen cid walibana airboorkan waa u furan yahay inay ka degto dadaan soomaali ahayn baa ka degaaya dadka soomaali sheegan jireen waa ka wada degaaya ama gobollo kale ha kala jireen ama qaar ha go'ay ha ahaadeen ama qaar weli soomaali ha ahaadeen cid walba way ka degaysaa waa intifaac guud oo qaran oo adduunka oo dhan uu intifaacsanayo marka cabdifataax hadalkiisi baan sii xoojinayaa ciddii wax ku dhiman yihiin ha bixiso shirkada waaweyn ba wax ku dhiman yihiin oo laga sugaayo wax waaweyn shirkada wax ku qoran yihiin oo lacag aan u malaynayo 800 inay tahay ku qoran yihiin oo dhowr qayboodah oo loo bixiyey daneeyayaal laakiin anigu aan u aqan indifaacsayaal waa kuwa securityga iyo batroolka iyo qalabka saadka iyo waxaa siiya qaaraankay ku jiraan ay ku soo biiriyaan waxaan arkayay meel yaroo la cabiray waan injineerana ayaan joogine shaqaale iska caadi ay taagtaagnaayo wasaaraddana waan u sheegnay ha la joojiyaanu maxaa yeelay injineer airboorka waxa lagu dhejinaya waa inuu la imaan karaa qayb kale dhismeheeda cid kaga qaybgeli karaa lacag gaara wasaarad intay siiso odhanaysa annagaa kaga qaybgalay oo iyagu intifaacsayaal ahna lama ogola intifaaca waa loo siman yahay dadkay ula siman yihiin nimanka meeshaas iyagu hadda ku jira ha ku soo dareen qaaraanka tan hadda la bixinayo cabdifataax maxaad wax ka yahay marka intuu looga baahdo waa looga goynayaa marka iyaguna bixiyaan halkaasaa laga bixinayaa cid injineerin ah oo shaqadaasa isku qabsan kadho oo quruxda wax yeelayn oo ventilationka wax yeelayn wejiga horena ha loo yeelo wasaaradda intaa waan u sheegnay haddaan annagu nahay odayaashii ama siyaasiyiintii waxaan bilowgeedana lahaa haddana dhammaystirkeeda ilaahay xamdigiisa aanu maanta joogno arrintaasna dhibankaasaan u sheegaynaa baruur baa baruura qurmisa mashruucan oo ka qaybgalkiisa ilaa markii bilowgii carraqaadka la qaadayay dadka ugu danyar dadka oo baadiidka leh baabuurta iska rogayaasha baa qaybta ugu weyn ka qayb qaatay oo ciidda ka guri jiray ciidda kalena soo dhigi jiray ganacsato badanna waa ka shaqaysatay oo kulada ciidda dhigtay iyo wax kale dawladduna wax badan bay ku bixisay mashaariickana waa loo helay haddeer qaybta dambe oo labada shirkadood ay kala xadeen oo dullaallo iyo mallaallo meel dhexe ku jiray ay ka qaateenna dawladdaaba ku dadhay ilin waxbaa ka dhiman dawladdana waxa dhiman waa looga jeedaa inay dhammaystirto ayaa looga jeedaa oo ranjiyeyntii ah intaan meelo kale wax la weydiin marka waxaan rajaynaynaa xalaal buu ku bilaabmay xalaal ha ku dhammaado xaaraani la soo dhex gasho baruur baa baruura qurmisay lama ogola weerku caddaanku ku fiican yahay haddii kale meedii aan u yeerayaa shir jaraa'id baan qabanayaa biri subax haddii aan laydno waana salaamantihin waa mahadsantihin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baad u mahadsantihiin allabariga kii gaaban oo guulla allahaynoo ka dhigo kii maanta la cunoo dib la mahadsha allahaynoo ka dhigo ayraboorka mid khayrinoo ku soo siyaadiya allahayna ka dhigo mid shar aan lahayn allahaynoo ka dhigo mid anfac leh allahaynoo ka dhigo intii u soo adeegtayna wixii ay ku bixiyeen ama cud codo ha ahaado ama cood ha ahaado ama cudud ha ahaadee ilaahay wax khayr allaha ugu beddelo inta uu adeegaysay isagana il xalaalah oo ina anfacda
oo wixii aynu ka helno adduunkan aynu anfacdo aakhirana inoo adeegta allah inoo ka dhigo wixii cadow u ah habaari mayne allaha ka xijaabo sharkiisa wixii khayrkiisa jecelna jacaylkiisa allaha u aqbalo innaguna adeeg xalaal aynu rabnaa iyo anfac baahideenna inoo daboole midkaas mid inoo buuxiyo allah inoo ka dhigo qur-aanka lagu akhriyeyna midkii sharkana ka xijaaba khayrkana u fura allaha ka dhigo intii akhridayna anfac khayr allaha ugu bedelo ama maal ha keento ama diin ha keento ama dunyo ha keente ilaah saasaanu ka baryaynaa ilaahuw mid anfaca rabbi oo waxna anfaca ilaahuw nooga dhig ilaahuw midaan shar lahayn nooga dhig ilaahuw mid khayrkiisu badan yahay nooga dhig ilaahuw mid sharkiisu yar yahay nooga dhig ilaahuw mid baahida islaamka iyo soomaaliyaba daboola nooga dhig Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran.